سوماليا يلا الشيء إن حل جنا أيضاً أوديار سنين هنان كفدراليزم كعقبد أقوين إهرت عنا أي تهيم مامول جبلدية ذلك مامول جبلدية كجرا سوماليا يلا الشيء عمل لغو إيدي إن أي حل جنا أي كت من يان دستور ككمل جارك أه ويلا ذلك يجو إسكوم على يسد الله الشيء إن أيهن دولة كم دحبنان دولة دحيف فدرال كسوماليا انجينير حسن سهل او كميدا اقويانا دا سوماليه دا ايا شاقي ان سوماليه فدراليسيم كا او كردقان جلي كارو مركا دستور كا قبيا دا اهلaga ساروكو ميلگار نمدا ارين تاسين اي هرسي دي كارتو ان لهيلو خنان لغو مامولو فدراليسيم كا وحاو شاقي ان مامول قبلدي دا ايهين عقابد دا كواد اي حلقان كوهر قدبان جيد دي او سعود كا هنان كدولد نمدا سوماليه ارين تاسين لغو قد بي كارو in dastuurka dalka la dhameystiro Soomaaliya waxa weeye ma ahan laba oran karo waa federal Soomaaliya waa federation ba laba oran karo because Soomaaliya wali federal ka ay qaadatay wax ay ku cadayn sidii dokumentiga kuma hadda hadii ay ku reeyay umana wuxuu istamaaso madaxweynaha ka samaysan ma uu istamaalan inay federal yihiin waxa mudayay dowlado gaar ah leeyihiin oo la dekan oo kareeta ay u isticmaalaya because wuxuu rabaa ayuu ku dhawaaqaa ninku walba markuu rabo wuxuu oran ayaa wuxuu rabo ku dhawaaqaa marka Soomaaliya ilaa ay noqoto oo dastuurka la dhameeyo oo lagu heshiiyo federalism-ka la qaatay wuxuu u yahay oo beewa wax muujinaya waa taa hadda aan la gaarin taa hadda marka hore la gaarin la wax walba sharciga ka hor waxay ku rabu ku hadlaya hadda waxaan wadaa sidii wal work iyo qaleyno u dhaqmayaan dowladaha dowladeedyada ah ee gobolada ka jira Soomaaliya ee sarahay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo jimaada ama madaxweynaha Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya inay soo hoostaan sidii u dhaqmayaan dadka keenay sara waxa weeye sharcigu waa inuu qaban karaa oo haddii for example marka aan ku soo qaado United States waxa weeye federalism waa federalism maanta haddii dowlad ka mida state ka mida uu yidhaaho anagu meelaha go-aynta waa go-aynta ama ma aqoonsanin dowlad khilaafka mararka qaar soo kala dhexgala dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa saameyn ku yeesha hanaanka geedi socodka dowladnimada iyo shaqada dowladda federaalka Soomaaliya aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in arintaasi loogu gudbi karo in la dhameystiro dastuurka dalka si kumeel gaarnimada looga saaro ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees